gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mudan Isleeban Maxamuud Aadan ayaa maanta ka hadlay dagaal maalintii shalay ahayd deegaanka Ciilef oo ku dhaxmaray laba beelood oo walaal ah oo halkaasii wada degaa. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in haba yaraatay waqti xaadirkan aanay jirin labadaasi beelood ciid kala dhaxgashay, waxana uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay arrintaasi xalkeeda u raadin doonaan. Waxana gudoomiyaha hadaladiisi ka mid ahaa: wax warwaan ahay shilka weyne Ciilef weyne ayaa ka dhacay. arrintaana muddo dheerna hadda dhigbu xunoo waa jiray, inaguna halka waynduisu sheegnaa guddidii nabadgelyadu hadda waa fadhidaa baa la yidhi. Madaxweynihiina waa sugaya, ana waa ku biiray. Bal wixii ka soo baxayna waynu wax ku qabsanaa. Anugu sheekhuna uma duceeyo mana habaaro. Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay naga qabuulso. Nankan caqliga isku daayaan ma hayaan. Cududu ubay maraa looga baahan tahay. Waxa xariirka Star Television ka Star Hargeysa.